dowlada etoobiya ayaa u aqoonsatay qatar ka dhan ah amnigooda qaranka cid kasta oo ka hortimaado doonistooda marimbiyoodka badda cas agaasimaha fulinta machadka arrimaha dibadda jacfar bedrew ayaa sheegay in ay katar ka dhan ah amnigooda qaranka u arkaan cid kasta oo diidan in etoobiya hesho marinbadeed agaasima jacfar bedrew ayaa intaasi ku daray in dhaqaalaha iyo horumarka itoobiya uu ku tiirsan yahay boqolkiiba boqol bada cas isaga oo sii hadlaya waxa uu yiri itoobiya waxay qeyb ka tahay badacas waxayna istaraatiijyadeeda ku tiirsan tahay marinka muhiimka ee ganacsiga aduunka itoobiya ayaa dooneysa in marinbadeed iyo saldhig ciidan ka hesho baddacas kadib heshiis ay la gashay somalilan bishii koowaad ee sanadkan kaasi oo aan weli dhaqangelin is afgaradka badda ee labada dhinac ee itoobiya iyo somalilan ayaa waxa si adag u diiday dowlada soomaaliya oo ku tilmaantay duulaanka dhan ah qarinnimadeeda iyo jiritaankeeda dhinaca kale turkiga oo bilaabay dhexdhexaadinta soomaaliya iyo itoobiya ayaa labada dhinac ku wada hadalsiiyay magaalada ankara inkastoo kulankaasi natiijola-aan kusoo dhamaaday balse mid kale loo balamay bisha setembar ee sanadkan bdiishl c b a mqdisho